cagabarurada waaweyn ayay la ciyaarayaan. Marka ay jiraan 18 bilood, waxay qayb ka noqonayaan ugaarsiga qoyska cagabarurradan waaweyni, halka kuwa yaryar ay iyagu waqti badan u baahan yihiin, isla mar ahaantaasna carbisku uu dheeryahay. Waxaa ku soo biiray Jaabuhu qoyska inta kale. Raqdiisii ugu dambeysay lama wadaagin, isla mar ahaantaasina wax akhbaar ah ayuu kama haystaan. Waa waqti haatan iska ammaana, isla mar ahaantaasina waxa uu dhaandhaanayaa qoyska iyo deegaanka labadaba. Waxaa meel raxanta agteeda waqti dheer fadhiyay gariga. Waqtiyaday fadhiyaan iyo waqtiyaday biyaha cabayaan waa waqtiyaday ugu nugul yihiin baahida. Waxaa indhaha ku hayaa Jaabuhu qoyska. Mararka qaarkood waxaa soo dhex gala khilaafyo libaaxyada dhexdooda, isla mar ahaantaasina waxay kala qaadaan qoyska inta kale oo ay ugu badan yihiin wadhadi. Mararka ay dhacdeen ay kala qaadaan qoyska libaaxyada labi, waxa uu midka cusub ee yimaada ee xukunka la wareega laaya dhalinyaradu ka tegay libaaxii hore. Marka ay midda dhadig lumisa caruurteeda ayay midka cusub ee labi ka laayo. Inta badan waxay argootaa muddo 4 bilood, isla mar ahaantaasina dhalaheeda waxa u dhexeeya sida caadiga libaaxada inta lagu qiyaaso 2 sano. Waxaa uu calaamadinayaa xadkiisa isagoo kaatsi isla mar ahaantaasina cagaha ku xuqaya dhulka si ay uga hadhoosaynaya ur. Isla mar ahaantaasina mararka qaarkood isbeddelku waa muhiim qoysaska libaaxa dhasha oo raagta awgeed. Waxa uu doonayaa Jaabuhu inuu halkani kusii noolaadaan qoyskiisu iyo faraciisu, isagoo halkan u carbinaya midkii sare lagu magacaabo Timbe, isla mar ahaantaasina ka hortagaya libaaxyo kale inay halkani ka qaadaan midkan qoyska u dhexdaayay. Waxay gorgorradu nasiib u yeesheen ay heleen wax yaroo ka soo haray raqday cuneen Bamba iyo qoyskeedu. Bamba dhoosha ayaa waxaa ka galay xoogaa dhogora, waxaanay ku dhiban tahay inay iska saarto dhogortaasi haatan. Waxaa laga yaabaa berriba inay helaan ama ay waayaan raq kale, balse caga baruurada Bamba haatan waxay u korayaan si degdeg oo xooggan. Libaaxu waa midka ugu badan ee ugaarsada markaynu ku hadlayno qaaradda tan Afrika, balse 30 oo kaliyata ayaa sida la sheegay ku sii hadhay kaymaha qaaradda Afrika. Kaymaha qaaradda Afrika haatan indhaha ayaa aad loogu haya. Waxaa loo qabtay ilaalooyin badan, tababaro badan oo la siiyay dadyoga deegaanka, waxaana ka mid ah mashruuca Mbinda aynu ku soo qaadanay muuqaalkan. Deegaanadan libaaxyadu way korayaan, balse mararka qaarkood waxaa ku dhaca cudurro, kuwaas oo dabar kuyn badan ku ah, balse inta badan lambarkoodu waxaa la sheegaa inuu ku eg yahay inta la sheegay 30,000 ilaa 50,000 inta u dhaxaysa. Waxaana ujeedada mashruuca Mbinda uu ahaa kor u qaadista duurjoogta wakaalinta koowaad ku jiray libaaxu. Waxaan inta ku saafmeerayaa muuqaalkan. Aad baad u mahadsantiin, nabadgelyo.